waxaan hadda joognaa xaafadda Garsoor. Mar dhowaan xaafadda hawlwadaag baan hawl ka soo qabannay guddoomiyaha Xasan Warsame oo waddadii jaamacadda Cabdullaahi Ciise iyo kambaska Maamakhayuuta isku xiraysay runtii lacag dheer oo soo urursay guddoonsiyadii ardaydii iyo guddigii ka shaqaynaya waddada oo runtii waddadaas ay ardayda lafdhabar u ahayd dowladda hoosena ku garab istaagtay runtii sabab badan ay ku bixisay. Sidaasi la mid ah mar kale waxaan joognaa xaafadda Garsoor guddoomiye Bedel iyo ku-xigeenkiisa xogayihiisa iyo tiimka guddoomiye Laamadyada iyo Fallarada. Guddoomiyaasha runtii halkan inay yimaadaan waxay micnaheedu ahayd guddoomiye walba xaafadiisa shaqo laga sugay, laakiin waxay dalil u tahay hamiga ay u hayaan inay wax hagaagaan, maadaama guddoomiye Bedel uu saaki guddoomiye Furus xaafadda Garsoor ay ka qorshaysnayd. Guddoomiyaashka waxay u soo istaageen sidii baris wax ayuu u qaban lahaayeen. Insha Allah tacala halkan ka dheehdaan guddoomiye mahadsantihiin, guddoomiye Bedel iyo tiimka waxaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Kambaniga gacanta hawsha ku hayan waxaa aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala ballanteenu waxa weeye waa inaan la dagaalano wax walba oo bilicda magaalada halaynaya, qashin ha noqoto, wada xun ha noqoto. Insha Allah bulshooyinka waxaa ugu baaqaynaa maamulka dowladda hoose ee aad soo doorateen wuxuu ku jiraa shaqadii aad soo idmateen oo ahayd inuu asagu gacmihiisa ku shaqeeyo. Waxaan codsina kugu nahay inaad garab siisaan, uguna garab istaagtaan dadka dhulal kale ee mulkilayaasha ah. Waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan dhulalkooda si dhulkoodu qiimo u yeesho. Maantay waxaa laga yaabaa waddooyinka socda dhul joogay qiimo yar inuu qiimo badan maanta joogo. Ilaahay ummadda waddada ha tuso micnaheeda. Waa kaalo dhaqaale wax weyn bay ku fadhisaa. Waraaban labaatan labaatan waddal aana waxaa kaaga fiican labaatan shan ama labaatan toban waddal. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan ku dooqdaan waddooyinka aan hormuud ka noqotaan bixinta dhulalka iyo shaqada lahayo ee aynan ku cuslayni dadka volunteerka kugu shaqaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa nadaafadda in laga wada shaqeeyo. Gacantaan qaybteena kaga haynaa, walaalayaal, hooyooyin, nagala shaqeeyo nadaafadda.